labanada iyo gudoonka ee waxaan soo dhaweeyayna maanta aniga ku hadlaya magacayga magaca golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka bariga Afrika iyo tiimkiisa oo maanta xarunteena lagu soo booqday baan soo dhaweeyayna gudoomiye adiga tiimka waxaan leenahay soo dhaweey jamhuuriyadda Soomaaliya ku soo dhaweey ee golaha shacabka xaruntooda ku soo dhaweey golaha fadhigooda ku soo dhawow adigoo tiimkaaga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad na soo booqato. Waa maalin taariikhi ah. Markii ugu horreysay baa Soomaalida qaar dhihi jireen, haddana waa markii ugu horreysay baan leeyahay ee baarlamaanka Soomaaliyeed Soomaaliya oo ka midna bulshada bariga Afrika gudoomihii baarlamaanka soo dhex fadhiisto oo baarlamaankooda ku soo booqdo ayadoo Soomaaliya xuban ka tahay ee bulshada bariga Afrika. Gudoomiyaha marka waxaan leenahay soo dhawow, waxaad joogtaa dalkaagii labaad adiga oo wada matalaya dhammaan bulshada bariga Afrika baarlamaankoodii baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay baarlamaanada aad matalayso. Waan ku soo dhaweynayaa sidaad maaragtay la kulantay Soomaaliya wixii la soo maray muddo dheer dalkan Soomaaliya dhibaato dheera soo maray. Alxamdulillah, maanta waxaa la dhihi karaa waxaa cadka saaray deganaansho iyo dowladnimo. Maaragtay inkastoo waxyaalo yareer caqabadeer weli dadku baaqi meelaha qaarkood ku yihiin, laakiin isbeddel badan baa ka jira. Bulshada Soomaaliyeed waa dad firfircoon. Waxaan runtii aada ugu kalsoonahay kamad noqoshada Soomaaliya ee kamad noqotay bulshada bariga Afrika in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ayaana ka faa'iidaysan doonto bulshadeynta bariga Afrika naftarkeedana faa'iido weyn kusoo kordhin doono baan rajaynaynaa. Inta badan hadalka adigaan ku siin doonaa waxaan diyaar u nahay aniga oo ku niyadsan oo ku faraxsan kamad noqoshada baarlamaanka bariga Afrika inaan kamad noqon aan aad ugu faraxsanahay. Waana kaaga mahadcelinaynaa maaragtay adiga waftigaad inaadna soo booqataan. Waan daraa markii ugu horreysay waftiga aniga meesha tagayn sidii diirinayday madaxdii baarlamaanka Afrika aan loo soo dhaweeyday. Runtii waa ogyihiin baarlamaankeena waa ogyahay, bulshada Soomaaliyeed waa ogtahay, yacni wanaag aad nagu soo dhaweyseen. Haddana waxaan ku leenahay soo dhawow, waxaana diyaar u nahay inaan dhegaysano yacni khudbadaadii adiga oo noo wada fariin aad ka socoto baarlamaanka bulshada bariga Afrika aad gudoomiye u tahay. Fariinihiis adigu xambaarsan waa kaa dhegaysan doonaa. Runtii waxaan diyaar u nahay in maaragtay yani xubnihii lanaga sugaayay diyaargarowgooda inaan ballaawno. Anigoo maantana maaragtay aan dardaar ugu dambeysa aan kala qaadan doono markii dambe oo weski ka socdano imaanahayo aniga oo rubnihii metela ay Soomaaliyaan baarlamaanka ku biireen inay noqon doontay aan rajaynayna. Aad iyo aad baan maanta ku soo dhaweynayna hadalkeen intiisa adigan kusiinayna gudoomiye kusoo dhawo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin labaanada sharafteeda waxaan leenahay soo dhaweeya gudoomiyaha asin bimustamacya dareen weyn kusoo dhaweeya idinku aad u mahadsan.